ويقبك قفك الصوماليات مر والبا وحاول أركاي إن صراع تاريخي أجري لما إنكري كرو إن حبشيد هالجن ديري نجد حي أما يتوبيان يران تيجي وحن نقص أبوبني بشي بلا تبى بالباكهره الله حبشيد حبال كل هدي مركب بش صباح ذينا من الله وحقيقة تسوي وحقف كستو صومالي يميل كستو وشوجو وأقبلي كرواي مسكح دي سنقلي ويدي لبكون يلح إنتان جديد تكرجة يحبشيدو عاصمة أمة الصوماليات أو حمر ودحم الشعب أحمد محمد سيلايو قدوميه حسب كلمية أو سومالنا أن مدحونا كاها لكن أهدتك أبوي وحنا برتي واجي أنكو هي سجرني هررية هواس إيو هيانكو هواس هبين بو كردحا هبين بو أردحا أي نكو هي سجرني وردير محانكو هذا وشارع علنكو هو كو هي سجرني ضدك أبوي بو شربو كو قبت هرقيسا ninkii Etoobiyaanka uu joogay Soomaaliland wakiilka uga ahaa Ethiopia fadhiyay waxa uu yiri maskaxdeeda waxa gali la intaanki Ethiopian wata ama xabashi wata maanta uu xamar dhex mashruuxayo dad Soomaaliyeedna xasuuqayo muqaawamada islaamka hormuudka oo ahaa iyo fikirkii islaamiga ahaa way fiicnayd in taadi iyo kacaabin lagu sameeyo dal shisheeye oo inagu soo duulay oo doonayay halgan dheer oo 600 sanadood oo inaga dhaxeeyay in uu qiimo tiro waxaan aaminsanahay markii gacmaha aan isqabsanay oo la iska caabiyay inaynu dib u riixnay una suurtoobi weydo wixii uu ku hamiyay inuu ka beero Soomaaliya iyo xamar in dib uu uga noqday isagoo khasaaro weyn gaaray dhiig ha ku baxo dhibaatooyin ha ku dhacaan waa ka soo kabanay waana halka adkaysiga Soomaalida ama resilience-ka la yiraahdo dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad adkaysi badan waa ogtihiin Daniel Arab Moy wuxuu u qudbadeeyay dadkiisa waxa uu yiri waxaan qiyaasi kari la ahay sida aydan ahaan lahaydeen haddaad wax yar dawlad la aan lahaydeen sida Soomaalida